sanad walba malaayiin haween ah dunida ayaa laga helaa isbeddel ku dhaca unugyada marinka ilmo-galeenka. Tani waxaa loo yaqaanaa kansarka. Ka hor, in ka badan nus milyan ayaa sanad walba laga helaa kansar ilmo-galeenka ah. Labada cudurba waa la daweyn karaa. Medical Aid Films waxay u soo saareen filimkan inuu sharaxo unugyada sida kansarka ka hor iyo kansarka marinka ilmo-galeenka u horumaraan. Waxa kale oo uu sharaxayaa waxaad samayn karto si aad uga hortagto adiga oo go'aansanaya iskana baaraya iyo istaweynaya haddii loo baahdo. Waa kan khabiir kansarka marinka ilmo-galeenka oo wax nooga sheegaya sida la isku baadho. Unugyada kansarka ka hor waxay ku hormari karaan iyagoo maxalka fura. Kani waxaa la yiraahdaa marinka oo sidoo kale loo yaqaano qorto maxalka. Unugyada uu horey ugu dhacay macnaheeda ma ahan inuu kansar yahay. Laakiin haddii aan la daweyn waxa uu noqon karaa kansarka marinka ilmo-galeenka. Kansarka marinka ilmo-galeenka waxaa sababa jeermiska la yiraahdo HPV. Kani waxaa la isku gudbin karaa galmada. Inta badan ragga iyo dumarka waxaa ku keena oo keliya haweenka qaar oo ku sii socda in uu ku dhaco kansarka ilmo-galeenka. Waxaa jira waxyaalo badan ah samayn karto si aad uga hortagto kansarka marinka ilmo-galeenka. Gabdhaha yaryar waxaa laga talaali karaa jeermiska HPV. Tani waa ka difaacaysaa sababtoo ah waxaa la talaalay ka hor inta ayn galmo samayn. Waxaad ka fogaan kartaa sigaarka iyo kuwa caba sababtoo ah tani waxay kordhin kartaa khatarta in kansarku kugu dhaco. Waxaa kale oo muhiim ah in aad isbaarto taasoo lagu ogaan karo. Haddii laga helo kansar bilow ah, si fudud ayaa lagaaga daweyn karaa. Waxaana ay tani yaraynaysaa khatarta inuu sii kordho, waxaana lagu badbaadin karaa nolol. Dalalka intooda badan waxay ku taliyaan in baaritaan lagu sameeyo da'da u dhaxaysa 30 ilaa 49 maadaama ay tahay da'da ugu wanaagsan. Dalalka qaar sida Uganda, baaritaanada waxay bilowdaan da'da 25 ka hor. Inta badan waxaa lagu baarayaa 5 sanaba. Laakiin haddaad HIV qabto waa in lagu baaraa sanad walba. Sababtoo ah waxaa jira khatar inuu sii kobco ah. Waxaan la hadalnay dumar kadib markii la baaray waxay noo sheegeen waxyaabihii ay ogaadeen markii ay la hadleen shaqaalaha caafimaadka. Waxaan mar walba u haystay in haweenka ragga badan uu ku dhaco kansarka, laakiin hadda waxaan ogaaday in cid kasta uu ku dhici karo. Waxaan maqlay in ragga aan nadiifka ahayn inuu ku dhaco kansarka, laakiin shaqaalaha caafimaad waxay ii sheegeen in ay been tahay oo uu sababo jeermiska la yiraahdo HPV. HPV ma ahan sida HIV. Waxaan ogaaday inaad jeermiska ku qaadi karto galmo, isla markaana injirku uu ku difaaci karo. Ragga waa uu ku dhici karaa kansarka, laakiin midka marinka ilmo-galeenka dumarka ayuu ku dhacaa. Qaar ka mid ah saaxiibaday waxay u haysteen kansarka inuu sababo sixir ama cunto bac lagu daday, laakiin waxaan ogahay inaysan run ahayn ee uu yahay jeermis sababa kansarka ilmo-galeenka. Waxaan talo wanaagsan ka helay shaqaalaha caafimaadka intii lagu jiray baaritaanka. Hadda waxaan fahamsanahay sida ay muhiim ugu tahay caafimaadkayga. Waan ku faraxsanahay in lay baaray. Hadda waxaan maqli doonaa shaqaale caafimaad oo noo sheegi doona wax badan oo ku saabsan waxa dhaca marka baaritaanka la sameeyo. Shaqaale caafimaad. Baaritaanka kansarka ilmo-galeenka waxaa inta badan uu ka dhacaa xarun caafimaad sida tan oo kale oo qof sideeda oo kale uu joogo. Waxaan baarnaa dumar badan oo aan daweynaa marka kadib. Waa muhiim inaad si joogto ah isku baarto sababtoo ah waxa uu ka difaacayaa cudurka. maxaa ku jira baaritaanka kansarka ilmo-galeenka? Shaqaale caafimaad. Waxaa jira 4 baaritaan oo kala duwan oo loo isticmaali karo in lagu ogaado haddii wax ka qaldan yihiin marinka ilmo-galeenkaada. Dhammaan baaritaanadan qalab yar oo la yiraahdo speculum
ayaa la gelinayaa xubinta taranka dumarka taasi oo si wanaagsan looga arkayo marinka ilmagaleenka. tani waxa laga yaabaa inaadan xoogaa jeclaysan balse waa hawl degdeg ah. waxaan wax yar kaaga sheegayaa 4 baaritaan. baaritaanka VIA suuf lagu qooyay khal ayaa la marinayaa marinka ilmagaleenka. daqiiqad kadib shaqaalaha caafimaadka ayaa eegaya haddii wax isbeddel ah uu ka muuqdo unugyada cad. dhibco ayaa la arkaya kaasi oo muujinaya kansar bilow ah. baaritaanka vili iodine ayaa la marinayaa marinka ilmagaleenka waxaana uu beddeli doonaa midabka haddii ay jiraan isbeddel unugyo. khalka iyo iodine midnaba kuma keenayo xanuun ama wax dhibaato ah. labada baaritaanba waa baaritaanno aragti kaasi oo markiiba soo baxaya. haddii laga helo daawooyin ayaa markiiba loo helayaa. baaritaannadan sax uma ahan haweenka caadagoyska ah. baaritaannada ilmagaleenka iyo HPV iyaguna waa kuwo waxtar leh. labada baaritaanba unugyo yar ayaa laga qaadaa ilmagaleenka oo loo diraa baaritaan. kuwani wakhti ayay qaadan karaan waana inaad daba gashaa natiijooyinka booqashadaada labaad. kuwani waa baaritaan u wanaagsan dumarka caadada ka go'day laakiin waa inay dhowr jeer qaataan maadaama dhakhaatiirtu u baahan yihiin inay baaraan. haddaba kuwani waa 4 baaritaan oo aad ka heli karto kana heli kartid xarunta caafimaad. maxaa dhaca kadib marka natiijadu soo baxdo? inta badan natiijooyinka lagama helo taasi oo micnaheedu yahay inaanay jirin isbeddel unugyada marinka ilmagaleenka. si kastaba ahaatee weli waa muhiim in la sameeyo baaritaan 5 sano oo kasta si loo xaqiijiyo inaanay unugyada marinka ku kobcin kansar. haddii laga helo cudurka ama uu jiro walaac ku saabsan unugyada marinka ilmagaleenkaaga shaqaalaha caafimaadka waxa uu doonayaa inuu daweeyo sida ugu suurtagalka badan si loo joojiyo inuu faafo. ogow haddii natiijadu sax noqoto micnaheedu maahan kansar ayaad qabtaa. waxa micnaheedu yahay inaad leedahay unugyo kansar noqon kara haddii aan lagaa dawayn. goobaha caafimaadka qaarkood dumarka waxaan siin karnaa baaritaan iyo dawaynba. tani micnaheedu waa inaad tagto uun hal mar. dawayn caan ah oo lagu siin karo waxaa la yidhaahdaa cryotherapy. qalliin qabow loo isticmaalo. tani waxay meesha ka saaraysaa unugyada jiran ee marinka iyada oo baraf laga dhigayo. hannaankan dhibaato ma lahan mana sababa xanuun. marinka ilmagaleenkana wuxuu ku bogsan karaa 4 toddobaad. caadigiisana ku soo laaban karaa. daawadan waxay dawayn kartaa kansarka ka hor. waa muhiim inaan mar kale ku aragno si aan u xaqiijinno in dhammaan unugyada kansarka siday laga saaro si loo ogaado marinka inuu bogsaday. laguma dawayn karo isbeddellada marinka oo dhan qabow. sidaa darteed waxaa lagu siin karaa daaweyn kale oo la yidhaahdo LEEP ama LETS, EEP ama LLETZ. tani waxaa ku jirta in laga saaro qaybta wax noqotay marinka ilmagaleenka iyadoo loo isticmaalayo fiilo dhuuban oo kulul. tani ma dhaawacayso ilmagaleenka marinkuna wuu bogsanayaa kuna soo laabanayaa sidii caadiga ahayd. waxaan mararka qaar u dirnaa xuub baaritaanka. tani waxay noo sheegaysaa wax badan oo ku saabsan heerka ka horreeya kansarka iyo inay u baahan tahay dawayn dheeraad ah.
waa lay daaweeyey iyadoo baraf laga dhigay meelaha u dhow marinka. Si kale ayaan dareemayaa, laakiin ima dhaawicin. waan ku faraxsanahay in la sameeyey. waxaan hadda kaxaynayaa gabdhahayga si looga tallaalo HPV. baaritaankaygii kadib wax dhibaato ah kama jiraan unugyada. waxaana u malaynayaa in naftayda uu badbaadiyey. booqashada baaritaanka mararka qaar shaqaalaha caafimaadka waxa uu u arkaa in marinku u eg yahay inuu kansar qabo. haddii tani dhacdo, waxaan kuu gudbin doonaa takhasus kaasi oo kaa qaadi doono xuub yar oo tijaabo ah oo la baari doono. haddii uu kansar yahay, waan kuu sheegi doonnaa halka aad daaweyn dheeraad ah iyo daryeel ka helaysid. hadda kansarka marinka ilmagaleenka waa kansar ku dhaca dumarka, laakiin waa muhiim inay ku lug leeyihiin raggu daaweynta iyo ka hortagaba. ragga iyo dumarkaba way sidaan jeermiska HPV ee sababa kansarka, laakiin dumarka ayuu ku dhacaa. jeermiska waxaa la isugu gudbin karaa galmo. dumarka yar ayaa u badan inay qaadaan jeermiska, sidaa darteed galmada da'da yar waa in laga fogaado. raggu waxay ka caawin karaan xaasaskooda inay gacan ka siiyaan inay isbaaraan iyo daaweynta, inaanay sigaar ku agcabin iyo inay cunto caafimaad ahaan dheelitiran cunaan. dabcan ragguna sidaasi oo kale ayay naftooda u samayn karaan. raggu waxa kale oo ay ku dhiirigelin karaan dumarka qoyskooda inay iska baadhaan, gabdhuhuna ay iska tallaalaan HPV. waxaan mar kale ka maqli doonaa khabiirka oo sharaxaya sida ay u shaqayso. in la iska tallaalo jeermiska HPV adigoo yar waxa ay si weyn u yaraynaysaa khatarta inuu kansarku koro. talaalku waxa uu ku wanaagsan yahay gabdhaha u dhaxeeya 9 ilaa 14 ka hor inta aanay galmo gaarin. marka ay galmo diyaar u noqdaan, badi gabdhaha waa ku dhici karaa HPV. taasina waa sababta ay muhiim u tahay in laga talaalo iyaga oo yar ka hor inta aynan galmo gaarin. talaalku waxa uu ka dhici karaa iskuulkaaga ama xarun caafimaad. marka laga talaalo gabdhaha, waxaa la siin karaa kaararka talaalka HPV. gabdhaha waxaa la siinayaa 2 ama 3 jeer, waana inay dhammaystaan talaalka oo dhan si uu u shaqeeyo. haddii ilmahaagu uu joogin marka 2 ama 3 ee ay siinayaan, waa inaad u qaadataa kaararkaaga talaalka goobta caafimaad ee kugu dhow. weydii halka ilmahaagu uu ka heli karo talaalka xiga. talaalku ma lahan wax dhibaato ah, mana saameynayo taranka gabdhaha. meesha talaalka xoogaa xanuun ah ayaa dareemaysaa, waxaana ay keeni kartaa qandho yar. haddii calaamado kale soo baxaan, sida ugu dhaqsaha badan tag goobta caafimaad ee kugu dhow si aad iskaga soo baartid. hadda waxaan fahamsanahay in kansarka ilmagaleenka uu yahay wax looga hortagi karo baaritaan iyo tallaal. haddii aad iska hesho, waxaa jirta daaweyn wax ku ool ah oo ka hortagaysa kan horu dhaca ah inuu kansar isku beddelo. laakiin xusuusnow, xitaa haddii baaritaankaagu waxba kuu soo bixi waayaan, waa muhiim inaad isbaarto 5 sannaba si aad u xaqiijiso wax walba oo isbeddel ah oo laga helo.